munaasabad lagu daafuray kampaniga Orange oo ah bani ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, caafimaadka, iibinta guryaha ee ku yaala Turkiga iyo Travel Agency. Furitaanka munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan, iyo guddoomiyaha bariga iyo bartamaha Afrika. Shirkadda Orange Worldwide ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Jabriil Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha bariga iyo bartamaha Afrika kampaniga Orange, isagoo faahfaahin ka bixiyey howlaha ay qabanayso shirkadiisa. Dhankiisa ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta iskuulada ku yaala magaalada Jawaar oo soo dhaweyn u muujiyay kampaniga Orange. ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle. ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان ستار تي في جوار.